horta marka hore waxaan rabaa dhallinyaradii iyo raggii iyo gabdhihii sameeyey codka soomaaliya oo magacaas waa naga dhexeeya dhammaantaana voice of soomaaliya aadan ugu mahadnaqaya. Kadib waxaan salaamayaa dadka naga daawan doona muuqaalbaahiya voice of soomaaliya. Tan kale waxay tahay wixii aan meeshaan nooga baxay waxay tahay waxaa la isugu keenay labeentii soomaaliya. Soomaaliya keliya maahane, waxaa la isu keenay labeenta soomaali. Soomaaliya waxaa loo jeedaa haddaan dhahno dadka ku nool jamhuuriyadda, laakiin soomaali haddaan dhahno waxaa loo jeedaa walaalaheenna ku nool geeska afrika sida ethoobiya iyo kenya oo ayagana noo yimaado nala wadaagan aragtidooda. Andan waxaa ii baxaysa markaa in macnaha markaan la soo gaaray xilligii dhibaatada soomaaliya si mugle looga hadli lahay, iyadoo markaan la fiirinayo aqoonta, leannu soomaaliya dhibaatadeeda mar waxaa qaabisay oday dhaqameed. Oday dhaqameedku waxa uu fahmi karaa oo keli ah wixii oo abka soo gaar ah, sida wiil gabar fala xumeeyey, nin la dilay iyo diye magbixinta, geel la dhacay iyo sidii loo soo celi lahaay, daaq iyo biyo looska hosto. Odagu intaas ayuu fahmi karaa. Ee ma fahmi karo dowladnimo la isku haysto iyo dastuur iyo federaal iyo political structure iyo vertical system iyo horizontal system iyo foreign policy, oda dhaqameed ma fahmi karo. Sidaasoo kaleeto kor waxaa ka jira dad oo siyaasiyiin ah oo dhahaya dadka annagaa matalna, deegaanka annagaa matalna, dadkaas ayaga ah waxaa u muuqdo keliya waxaan noqonaa madaxweyne, waxaan noqonaa ra-iisul wasaare, waxaan noqonaa safiir, waxaan noqonaa wasiir, waxaan noqonaa guddoomiye. Okay, laakiin ma fahamsana, inkastoo waxaas ay doonayaan xafiiska hadday tagaan waajibkooda shaqo wuxuu yahay ma fahamsana. Yaa jooga marka? Waxaa joogta marka macalimiinta jaamacadda ama jaamacadaha, gaar ahaan kuwa bartay culuumta bulshada, si gaara siyaasadda, dhaqaalaha, journalism-ka oo taariikhda oo fahmi kara maxaa strategic policy ah, maxaa public policy ah, maxaa public administration ah, maxaa foreign policy ah, ee state-ka maxaa challenge ku ah, security-ga maxaa ka hor imaanaya, dhaqaale xumida maxaa keenaya, bulshada maxaa qaybinaya, deegaanka maxaa qaybinaya, caalamku sidee geopolitic aan ugu naala factoriska oo na soo gelaya, maxaa bini aadmigu naga rabaa dhaqaale, maxuu naga rabaa security, waxaasoo dhan dadkaanu ma yaqaanaan. Keliya waxay iska rabaan baawarka bisa. Waxay ku leeyihin markaan madax noqdo ayaa nin yaqaana ila talinaya. War haddee wax lagugula taliya waa anoo afka biyo kugu shubaya. Soomaalina waxay ku mahmadaa biyo sacbadadee looga dhargaa. Markaan dadkii dadka Soomaaliyeed biyaha sacabadooda uga dhergi lahaa oo dhibaatada arki lahaa oo arki lahay inuu dhaqanku waa meel loo baahan yahay, laakiin waa gaabis. Damaca siyaasiga waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ku jira gaabis. Labadoodu iskeeni maayaan. Hadday kale iskeenaanne oo siyaasigu uu laaluusiyo ama uu korabta gareeyo oda dhaqameedka, oda dhaqameedku wuxuu noqonayaa wax uu ku adagta siyaasigu, markaasaa meeshu waxaa ku baaba'aya maslaxadda caamka ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan sidii loo xalli lahay oo dhibaatada jirta xididka loogu siibi lahaa, saasaa meesha laga hadlaya. Bad horta marka u horeysa, marka dhibaato la falanqaynayo, ma aha dhibaatadaas marka la falanqeeyo in markiiba action dhacayo. Ee dhibaatada la falanqeynayo horta ha la fahmo. Marka la fahmo oo fahamka uu fiicnaado, waxaa dhici doona in la qaado tilaabo sax. Laakiin hadda waxaana haysta tilaabaa la qaadaya, tilaabadaas la qaadayo ma aha mid saxa. Masalan, tusaale ahaan, nima wuxuu ku leeyahay jooga Hargeysa, xuduuddayda aan soo xiraa, xuduudda uu sheegayo yaa u sameeyey. Wuxuu yidhi nin Ingiriis ah oo iska socda xuduud uu sameeyey. Okay, xuduudda la sameeyey 1800 oo intaas maqan aan la arkin, oo hadda 2023 dadka aad ku dilaysa maxay tahay? Okay, number 2, dad baa xuduud kaba soo qaada waa kaa aqbalay, dadaa meesha kula deganaay oo kula lahay xuduud waxay fudhaan kugu, waxay sida adigu aad u diidaysa Soomaaliya oo aad og tahay inuu caalamka aqoonsan yahay ay iyaguna u diideen, kadibna waxaa tiri waa dila.
war waxaas aqli ma ah waxyaabaha soo kale oo istubidnimada ah waa inaan la aqbalin oo la hortago dadkana loo sheego aan kuwa ku taageersan fikirkaas waxaa lagu sameeyey brain washa lagu sameeyey aqligaa laga xaday marka waxaan u sheegaynaa waraa aqligaaga yariiska ilaaha ku siiyay yaa nin daneysta ka xaday muhiim dhibaatooyinkana haysta ma yara laakiin waxaan ku dadaalaynaa dadka inaan siino enlightenment dadka inaan aqliga u furno dadku inay kali kali u fikiraan dadku inay koox koox u fikiraan oo yiraahdaan what's wrong war maxaa qaldan and then to articulate oo la falanqeeyo si loo gaaro xaqada dhabta markaas soomaalida waxaan u sheegi lahay dal iyo dibad walaalyaalow in nagu filan kala qaybsanaan iyo koox koox iyo qolo qolo waa ka shaqaynayni waxay ku dhammaatay inaan qaxno maraykan ingiriis kanada yurub austreeliya inaan tagnay ilmaheenni inay luqadoodii dayacan tahay diintooda ay dayacan tahay dhaqankooda uu dayacan yahay kuwa joogana inay hadda rabaan inay qaxaan bikoos shaqo ma laha caafimaad ma leh waxbarasho ma leh nolol ma laha war dalalkaas aan u qaxnay dadka jooga ayaa inta tashadaan nolol samaystay eh aan intaan tashanno nolol samaysanno oo dalkeennu waa naga badan yahay khayraadkiisi aan wada to accept each other waa inaan is-aqbalno aya adigu inaan nahay soomaali muwaadiniin aan nahay xuquuq simana aleen horta marka hore waxaan rabaa dhallinyaradii iyo raggii iyo gabdhihii sameeyey codka soomaaliya oo magacaas waa naga dhexeeya dhammaantaana voice of somaliya aadaan ugu mahadnaqaya kadib waxaan salaamayaa dadka naga daawan doona muuqaalbaaya voice of somaliya tan kale waxay tahay wixii aan meeshaan nooga baxay waxay tahay waxaa laysugu keenay labeentii soomaaliya soomaaliya keliya maahane waxaa laysu keenay labeenta soomaali soomaaliya waxaa loo jeedaa haddaan dhahno dadka ku nool jamhuuriyadda laakiin soomaali haddaan dhahno waxaa loo jeedaa walaalaheenna ku nool geeska afrika sida ethoobiya iyo kenya oo ayagana noo yimaadeen nala wadaagan aragtidooda andan waxaa ii baxaysa markaa in macnaha markaan la soo gaaray xilligii dhibaatada soomaaliya si mugle looga hadli lahay iyadoo markaan la fiirinayo aqoonta leannu soomaaliya dhibaatadeeda mar waxaa qaabisan oday dhaqameed oday dhaqameedku waxa uu fahmi karaa oo keli ah wixii oo abka soo gaar ah sida wiil gabar fala xumeeyey nin la dilay iyo diye magbixinta geel la dhacay iyo sidii loo soo celi lahaay daaq iyo biyo loosku haysto odagu intaas ayuu fahmi karaa ee ma fahmi karo dowladnimo laysku haysto iyo dastuur iyo federaal iyo political structure iyo vertical system iyo horizontal system iyo foreign policy oda dhaqameed ma fahmi karo sidaasoo kaleeto kor waxaa ka jira dad oo siyaasiyiin ah oo dhahaya dadka annagaa matalna deegaanka annagaa matalna dadkaas ayaga ah waxaa u muuqdo keliya waxaan noqonaa madaxweyne waxaan noqonaa ra-iisul wasaare waxaan noqonaa safiir waxaan noqonaa wasiir waxaan noqonaa guddoomiye okay laakiin ma fahamsana inkastoo waxaas ay doonayaan xafiiska hadday tagaan waajibkooda shaqo wuxuu yahay ma fahamsana yaa jooga marka waxaa joogta marka macalimiinta jaamacadda ama jaamacadaha gaar ahaan kuwa bartay culuumta bulshada si gaara siyaasadda dhaqaalaha journalismka oo taariikhda oo fahmi kara maxaa strategic policy ah maxaa public policy ah maxaa public administration ah maxaa foreign policy ah ee state-ka maxaa challenge ku ah security-ga maxaa ka hor imaanaya dhaqaale xumida maxaa keenaya bulshada maxaa qaybinaya deegaanka maxaa qaybinaya caalamku sidee geopolitic aan ugu naala factoriska oon soo gelaya maxaa bini aadmigu naga rabaa dhaqaale muxuu naga rabaa security waxaasoo dhan dadkaanu ma yaqaanaan keliya waxay iska rabaan baawarka bisa waxay ku leeyihin markaan madax noqdo ayaa nin yaqaanaa ila talinaya war haddee wax lagugula taliya waa anoo afka biyi kugu shubaya soomaalina waxay ku mahmadaa biyo sacbadadee looga dhargaa marka markaan dadkii dadka soomaaliyeed biyaha sacabadooda uga dhergi lahaa oo dhibaatada arki lahaa oo arki lahay inuu dhaqanku waa meel loo baahan yahay laakiin waa gaabis damaca siyaasiga waa loo baahan yahay laakiin waxaa ku jira gaabis
labadoodu iskeeni maayeen haday kala iskeenaan oo siyaasigu oo la luusiyo ama uu korabta gareeyo oda dhaqameedku wuxuu noqonayaa wax uu ku adagta siyaasigu markaasa meeshu waxaa ku baaba'aya maslaxadda caamka aheyd marka waxyaabaha soo dhan sidii loo xalli lahaa oo dhibaatada jirta xididka loogu siibi lahaa saasaa meesha laga hadlaya baad Yes. horta marka u horeysa marka dhibaato la falanqeynayo ma aha dhibaatadaas marka la falanqeeyo in markiiba action dhacayo ee dhibaatada la falanqeynayo horta ha la fahmo marka la fahmo oo fahamka uu fiicnaado waxaa dhici doona in la qaado tilaabo sax laakiin hadda waxaan haysta tilaabaa la qaadaya tilaabadaas la qaadayo ma aha mid saxa masalan tusaale ahaan nima wuxuu ku leeyahay joogaa Hargeysa xuduuddayda aan soo xiraan xuduudda uu sheegayo yaa u sameeyey wuxuu yihi nin Ingiriis ah oo iska socda xuduudda u sameeyey okay xuduudda la sameeyey 1800 oo intaas maqan aan la arkin oo hadda 2023 dadka aad ku dilaysa maxay tahay okay number 2 dad baa xuduud kaba soo qaada waa ka aqbalay dadaa meesha kula deganay oo kula lahay xuduud waxay ku dhaan kugu waxay sida adigu aad u diidaysa Soomaaliya oo aad ogtahay inuu caalamka aqoonsanyahay ay ayaguna u diideen kadibna waxaa tiri waa dila war waxaas caqli ma ah waxyaabahaas oo kale oo istuubidnimada ah waa inaan la aqbalin oo laga hortago dadkana loo sheego aan kuwa ku taageersan fikirkaas waxaa lagu sameeyey brain washaa lagu sameeyey caqligaa laga xaday marka waxaan u sheegaynaa waraa caqligaaga yariiska ilaaha ku siiyay yaa nin daneysta ka xadid almuhim dhibaatooyinka haysta ma yara laakiin waxaan ku dadaalaynaa dadka inaan siino enlightenment dadka inaan caqliga u furno dadku inay kali kali u fikiraan dadku inay koox koox u fikiraan oo yiraahdaan what's wrong war maxaa qaldan and then to articulate oo la falanqeeyo si loo gaaro xaqiiqda dhabta markaas Soomaalida waxaan u sheegi lahay dal iyo dibad walaalyaalow in nagu filan kala qaybsanaan iyo koox koox iyo qolo qolo waa ka shaqaynayna waxay ku dhammaatay inaan qaxno Maraykan Ingiriis Canada Yurub Australia inaan tagnay ilmaheenni inay luqadoodii dayacan tahay diintooda ay dayacan tahay dhaqankooda uu dayacan yahay kuwa joogana inay hadda rabaan inay qaxaan because shaqo ma laha caafimaad ma leh waxbarasho ma leh nolol ma laha war dalalkaas aan u qaxnay dadka jooga ayaa inta tashadaan nolol samaystay eh aan intaan tashanno nolol samaysanno oo dalkeennu waa naga badan yahay khayraadkiisa aan wadanno to accept each other waa inaan is-aqbalno anya adigu inaan nahay Soomaali muwaadiniin aan nahay xuquuq siman aan leenahay